madaxii hore ee sirdoonka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay caqabado waaweyn ka haystaan la dagaalanka Al-Shabaab. madaxii hay'adda sirdoonka Puntland Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa sheegay in hoggaan xumo, khibrad la'aan madaxda ciidanka ah iyo isku xirnaanta hay'adaha amniga oo aan adkayn ay ka faa'iideysteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. taasina ay horseeday weeraradii cuslaa ee lagu qaaday saldhigga af urur. hase yeeshee dowladda Puntland waxay horey uga adkaysatay in ay ku jirto dagaal adag, ciidankooduna ay ku filan yihiin inay iska difaacaan isla markaana ay ka saaraan buuraleyda Galgala. warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Haaruun Macruuf. Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waxa uu sheegay idaacadda VOA inay jirto dayacaad badan maadaama Al-Shabaab ay u suurto gashay in muddo kooban gudaheed ay 2 weerar oo culus ku qaado saldhigga af urur. weeraradaasi oo kala dhacay bilihii June iyo September ayna ku dhinteen askar badan. Number 1 waxay ahayd inaysan maaragtay ay arrintan ay ahayd arrintii ugu horeysay wana khasaro badneed ciidan Soomaaliyeed meel degan ay intay jireen Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. waxay ahayd weerar la fuliyay 2 xilli oo 90 cisho gudahooda oo isku ciidan lagu fuliyay, isku meel laga fuliyay, isku siina ay u badan tahay in loo fuliyo. arrintaasi marka waxay muujisay halka maaragtay uu taagan yahay xaaladda amni ee Puntland uu taagan yahay. waxaan isweydiiyay su'aalaha ah maxaa arrintan ay u soo noqnoqotay. waxaa marka kow ka ahaa in amoodid inaysan u diyaarsanin dowladda Puntland laamaheeda amniga sidii ay ugu hortegi lahaayeen ulana geli lahaayeen faralka Al-Shabaab ama argagixisada deegaanada ka jira. waa number 1. number 2 waxaa soo baxday waxbaa dhacay wixii hadday dhacaan mas'uuliyadeedii yaa qaadan lahaa. mas'uuliyaddii waxaa moodaa inaysan ilaa hadda dowladda Puntland aysan si qeexan aysan u sheegin cidda mas'uuliyadda iskale. waxaan ka wadaa mas'uuliyadda tani ma laamaha sirdoonka Puntland baa iskale, ma hoggaanka ciidanka difaaca iskale guud ahaan. waa in mas'uuliyadda tani ay cid kushaa. Cabdiyare oo ka mid ah khubarada ugu aqoonta badan dhinaca amniga Soomaaliya waxa uu sababeeyay waxyaabaha Al-Shabaab u sahlaya inay weeraradan culus ku qaadaan ciidamada amniga ee Puntland. xagga hoggaansamada ciidanka oo uusan u diyaarsaneyn difaaca maaragtay bayska ama difaaca deegaanka ciidan hadduu meel dego qorshayaal iyo qaabab uu leeyahay oo isu difaaca. number 1 bay ka tahay. number 2 waxaa ka ahayd in hay'adaha amnigu ay ku feelgaroobeen ama ay ku dhaceen ama ay ka habsaameen inay tabiyaan threatka ama khatarta ka imaanaysa Al-Shabaab ee ku wajahan guud ahaan maaragtay Puntland hay'adaha amniga, gaar ahaan saldhigga af urur oo noqday bartilmaameed taariikhi oo jilicsan oo had iyo jeer lagu weeraro ciidan. qayb waxaa ka ahayd guud ahaan policy-ga iyo istaraatiijiyadda Puntland ee ku wajahan ururka Al-Shabaab. aad moodid inay tahay mid aan la jaan qaadi karin xaaladda hadda ay ku sugan tahay. hase yeeshee Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ka faalooda arrimaha caalamka waxa uu leeyahay Al-Shabaab ayaa ku soo badatay deegaanada Puntland laakiin waxba iskama bedelin istaraatiijiyadii maamulka. si kala loo dhigi karaa waxay u muuqataa inay tahay maadaama shabaabku lagu soo jebiyey koonfurta inay ku soo bateen oo firxadkoodii faraha badnaa oo runtii gundhig u yahay arrintan. marka waxaad moodaa istaraatiijiga ama la dagaalanka guud oo Puntland inaanu wax badan iska bedelin ee ay weligeedii allaheed sidii ay ka ahayd shabaabka ay ka tahay. markastaba Puntland sida aad ka warqabto waxay ahayd amnigu wuxuu ahaa xeerka bulshada u dhigan in ammaanka Puntland la sugo dowlad iyo shacbiba. marka ma ahayn wax military kaliya lagu sugo. waxa hadda culayska soo kordhay wuxuu ahaa inay argagixisadii isku soo aruursadeen meeshaas buuraleyda u badan. marka taasaad moodaa inay kulaylka hadda keentay maahe anigu u malayn mayo wax weyn oo Puntland ay qaban jirtay inay yaraadeen. waxaa hubaal ah in weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan Puntland ay sidoo kale ka dhacaan koonfurta Soomaaliya, waxayna weeraro culus la beegsadaan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta iyo kuwa dowladda Soomaaliya. waxaana ugu dambeeyay weerarkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo toddobaadkan oo ay ku dileen 14 askari. haddaba maxay yihiin tallaabooyinka dhinaca amniga ee ay qaadi karto Puntland si ay uga gaashaamato weeraro kale oo noocan ah oo dhaca? Cabdiyare ayaa ka warramaya. in ay abuuraan ama ay boorta uga jafaan hay'adihii amniga markii haddiisan jirin wardoon ama intelligence uusan jirin maamulku iyo hay'adaha amnigu maba shaqayn karaan ama waxa ma dhihi karaa waa in indhaha loo kala furo oo la helo hay'ado amni ama unugyadii amniga iyagoo la kaashanaya gudahooda iyo gaar ahaan dadka partnerka ah ay arrintaasi ay tayayaan ay kor u qaadaan. waa qodobka labaad oo meesha ku jira inay hay'adaha amnigu ay si dhow oo joogto ah
u wada shaqeeyaan waxaa xaqiiqa waxaa laga yaabaa inay arrimo badan oo ku saabsan security ama amniga inay hay-adaha qayb kamid ay hayaan laakiin ay adag tahay ama aysan jirinba inay u gudbiyaan hay-adaha kale oo iyaga sida baarelka ula shaqeeya oo within maaragtay security institutionka kamid ah marka arrintaasi in la abuuro wada shaqeynta in la xoojiyo hay-adaha amnigu dowladdu waa inay xil iyo mas-uuliyad ka saarto arrinta kale wada shaqeynta maamul goboleedyada oo arrintani securityga qaybka muhiima ka ah sida ognahayba arrintani waxaa la yidhahdaa waa network baa ay arrintan u samaysan tahay xaaladaha amniga darrada ee waddanka ka jira soomaaliya guud ahaan marka shabakad laga jebin kara haddiidan shabakad jirin arrintaana laga hortago arrintaa laga guuleysanayo marka waxaa soo wada waxa weeye puntland waxay xuduud la leedahay somaliland waxay xuduud la leedahay galmudug mas-uuliyaddeeda iyaday saaran tahay inay la yimaadaan qorshe iyo policy iyo siyaasiyad ay ku wada shaqayn karaan cabdiqafaar cabdi wardheere waxa uu ayidsan yahay muhiimadda ay leedahay in puntland ay xiriir dhow la yeelato maamulada ay deriska yihiin si ay amniga uga wada shaqeeyaan qodobkaasi oo uu soo jeediyey cabdiyare absolutely taas sax weeye mar kastaba puntland waxay u baahan tahay gobolada koonfur ka jira oo gaar ahaan galmudug oo kale inay la leedahay xiriir fiican oo weliba xiriir keliya amni maaha ee xiriir bulsho ah ay la leedahay oo xiriir fiican oo ku salaysan iska warqab iyo cidda dembiga ka gelaysa ama puntland ka gelaysa oo dhinaca galmudug jirta ama galmudug joogta oo dhanka puntland tegaysa taas maba dhacdee inta badan waxaa loo baahan yahay in xiriirka bulshada iyo iska warqabka iyo wixii mukhaabaraadku ay akhbaar isweydaarsan karaan leeyihiin laakiin maadaama ay daciif yihiin hay-adahooda amniga iyo booliiskooda iyo sugidooda maaragtay mukhaabaraadka arrimihiisoo dhan maadaama ay daciif yihiin waxay u baahan yihiin dadka shacbiga ah inuu iska kaashado sababtoo al-shabaab waxaa jebin kara shacbi baa ka adkaan kara dowlad soomaaliyeed oo xoog badan ama midda dhexe oo xamar joogta dheh ama midda ama puntland kama adkaan karaan haddaan shacbigooda isku duubnayn oo aanu raalli ka ahayn inaanay soo dhexgelin aanay iyagu awoodda saarin maahe wax military iyo mukhaabaraad keliya iyo lagu fiirin kara ma aha keliya waxaanu xiriir la samaynay qaar ka mida mas-uuliyiinta puntland si aan wax uga weydiino aragtida ku jirta warbixintan balse nasiib darro way noo suuro geli weysay inaan ku helno khadka telefoonka aad ayuu u mahadsan yahay haaruun macruuf oo warbixintaasi inoo diyaariyey inalna socodsiinayey